بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان داودة شقي مها يقايها لنقلا سعداء هودا نقنا داونا يا شاشة دا تلفزيون كوين كلسن وحن لنا هبين ونكسن عاوا أو أحد آسيدا نغبرتين أسبوع كستنا وحن هل كان ذي كيسو دينينا barnaamijkii aad jecleedeen xiisaha lahaa ee gurmad barnaamijka gurmad waxaan kaga hadalnaa qadiyooyinka markaasi bulshada Soomaaliyeed saameynaya xagga dhaqaalaha tacliinta arrimaha bulshada siyaasada waxaana barnaamijku uu ahmiyad gooni ah siyaasadii dhibaatooyinka dadka la soo gudboonaya wax lagaga qaban lahaa een awa waxaan nasiib u yeelanay oo barnaamijka inoogu marti ah walaalkeen Cabdi Nasir Muhammad Aden oo dhanka midigtayga fadhiya oo la ah chair of governors dugsi sare oo isaga la yiraahdo Al Ihsan Community College iyo walaalkayga dhanka bidixiga fadhiya Cabdi Shakur Muhammad Tarah oo asaguna ah Ihsan Community College Governor oo kamid ah mas'uuliyiinta dugsigaasi Al-Ihsan la yiraahdo ee ku yaala degmada Leicester oo kamid ah degmooyinka waaweyn ee dhulka loo yaqaan East Midlands oo degmadaasi oo ah degmo ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayso 348,300 qof oo 15,000 oo kamid ah dadkaasi ay yihiin dad asalkoodu Soomaali yahay. Awa waxaa fursad u yeelanay inaan la kulanno dadka iyagu mas'uuliyiinta ka ah muassasada ama hay'adda waxbarasho ee ka dhisan deegaankaasi oo nooga yimid magaalada Leicester. Waxaana ku soo dhaweynayaa labadan nin ee qaaliga ah barnaamijkeena Gurmad, walaal Cabdi Nasir iyo walaal Cabdi Shakur, labadiina baa ku soo dhawaada Gurmad. Mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in aan dadweynaha u sheego in barnaamijku uu yahay mid muhiim u ah gaar ahaan xagga waxbarashada iyo macnaha kobcinta dhallaanka. Taariikh ahaan waxaan jecelnahay in aan marka hore ka hadalno masjidka Al-Furqaan si kooban. Masjidkaasi oo madrasadani ay kasoo abuurantay. Marka su-aasheena ugu horeysa barnaamijka waxa uu yahay taariikhda masjidka Al-Furqaan iyo khidmaadka uu masjidkani siiyo bulshada muslimka ah deegaankaasi ku nool gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay walaal Cabdi Nasir aan kugu soo dhaweeyay? Walaal aad iyo aad baan u mahadsan tahay, jasaakumullaahu khayran. Xaqiiqatan masaajidka ama dhaho Al-Furqaan Center waxaa waaya runtii baahi jirto oo magaalada Leicester ka jirtay daraaddeeda loo abuuray ama loo aasaasay. Runtii sidaa hadda ma dhow xustay 15,000 oo Soomaali ah magaalada degan 2000-kii ilaa 2004-kiina waa xilligii ugu badan ee Soomaalida ee magaalada soo degtay. Markaasa waxaa dhalatay runtii baahi oo tilmaamaysa runtii in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meel ay diintoodii, mustaqbalkoodii, dhaqankii, waxbarashadii iyo xaqiiqadii mashaakilka ee haysta mujtamac in lagu xilleeyo. Arrintaa marka waxay keentay 2004 in loo istaago aasitaankii ama aasaaskii masaajidka Al-Furqaan. Ilaahay xamdigiisa 2009-kii waxaa la iibiyey sar oo ilaa 3,000 oo mitir square oo 4 dabaq ah, haddana ku yaala Simatius, meel strategic ee magaalada u dhow oo runtii dadka dhan gaari kara oo arrimihii baahida loo qabay bulshadana ay fulin kara. Baahida loo qabay maxay ahayd? Waxaa la rabay horta runtii masaajida fara badan Leicester ku yaalaan ee shanka walaalaheena wadanka waa naga horeeyeen ilaa 40 ama 50 masaajid oo walaalaheena ishaanka aa layiraahda way ku taala Leicester, laakiin ma ku oolin xilligaas masaajid ee Soomaalida hanti ahaan u leedahay ama maamulkiisa leeyihiin. Runtii waxbarashadoodii kor lagu soo qaadi karo, diintooda lagu xifdin karo, meydkooda lagu dhaqi karo, social problemka mujtamac Soomaaliyeed haystana
ee lagu xallin karo. Arrintaa marka waxay keentay 2009 ilaa xamdigiisa in la gado oo sida hadda sheegay sar oo 4 dabaq ah oo 3 kilometer square ah ee arrintaa lagu fuliyo. Oo billahi alxamdulillah markii la iibiyana waxaa la go'aansaday in floor dhan loo qasaso Al-Ihsaan Community College ayna tahay waxbarashada in lagu horumariyo tayada Soomaalida ku nool magaalada iyo runtii muslimiinta kale ee ka faa'iidaysan kara. Okay, waa mahadsan tahay Cabdinaasir Cabdishakuur Maxamed Tarax. Waxaad tahay governor ka mid ah maamulka Al-Ihsaan Community College, waxaana ka mid tahay dadka Soomaalida, jaaliidda Soomaalida deegaankeedu yahay magaalada Leicester. Sidoo kale waxaa tahay education consultant, macnaha qof isagu talooyinka ka bixiya xagga waxbarashada oo local authority-ga Leicester siiya. Dugsigana waxaa ka tirsan tahay maamulkiisa. Maxaa inooga sheegay dugsigani? Sidaan maqlayno, waxa uu ka abuurmay masaajidkii weynaa ee Alfurqaan ee walaalaha Soomaalida ayagoo garab ka helaya muslimiinta kale dunida meelo kala duwan ay iyagu aasaaseen. Marka masaajidkan waxaa ka dhex dhashay Al-Ihsaan Community College. Maxaa nooga sheegi kartaa taariikhda Al-Ihsaan Community College? Waa sida Cabdinaasir runtii u sheegay, horta aad baad u mahadsan tahay runtii barnaamijka qiimaha badan oo aan jeclahay aniga runtii inaan aada u daawado. Waa soo Cabdinaasir kuu sheegay, baahi baa jirta waagaas. Masaajidkana sidaad la socoto adiganaad u sheegtay waxaa ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walbay joogaan. Markii la aasaasayey masaajidka, guddiga masaajidka markaas maaragtay Soomaalida ahaa, waxyaabaha aada ku uga hadleen waxaa ka mid ah baahida. Ilan building man layska sameeyey, masaajid kaliya kuma soo koobnaan karo. Mushkilada badan oo xagga waxaa jiray, xataa xagga waxbarashada, gaar ahaan maaragtay sidii caruurta Soomaalida loogu sameyn lahaa goob waxbarasho iyagoo maaragtay lagu tarbiyeynayo ama loogu maaragtay waxbarayo dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaaliga bay'adii Islaamiga ahayd. Marka waxyaabaha dadka ay soo jeedeen, dadka tabarucaadka ka geystay dhisidda masaajidka baa soo jeediyey oo laba jaaliid Soomaaliyeed magaalada Leicester in buildingkaas waxyaabaha lagu sameynayo ay ka mid noqdaan goob waxbarasho oo markaasi maaragtay dhalinta waxbarashada, dhalinta Soomaaliyeed maaragtay baahideeda wax ka qaban karo. Tii marka waxay keentay in maaragtay dad maaragtay aada karti u leh oo ku xiran masaajidka ama maamulkooda ka tirsan ama xataa maaragtay dad shaqsiyaada jaaliyadda ah inay markaasi tallaabadii qaadeen oo markaasi iskuulkii la sameeyey. Islamar ahaantaana maaragtay tashiilaadka, hadda haddaan ku iraahdo tashiilaadka uu iskuulkaasi leeyahay, magaalada iskuulada kale Islaamiga leh ma haystaan. Maxaa ka mid ah walaal? Waxaa ka mid ah horta kow, waxyaabaha markaad waxbarasho laga hadlayo aada loo qiimeeyo waxa la yiraahdo suitable environment ama effective environment, bii'ad ku habboon waxbarashada. Waxaana ka mid ah iftiinka ka mid ah, waxaa ka mid ah daaqadihii, musqulihii, meelo maaragtay caafimaadkeedu ay maaragtay habboon tahay, suitable environment, deegaan ku habboon waxbarashada. Markaad fiiriso xagga iftiinka, xataa markaad fiiriso runtii waa meel aad iyo aad markaad gasho aad dareemaysid bii'a waxbarasho ama goob waxbarasho ay ka socoto fasaladii saaskoodu inay yihiin runtii wax aada u fiican. Cabdinaasirna waa aada buu uga warhayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa in maaragtay markaad iskuulkii soo gasho aada dareemaysid meel maaragtay waxbarasho ku habboon. Iskuulka wuxuu ka mid ahaan aan maaragtay xaqiiqda aan ka sheegayo in uu leeyahay lab laboratory inuu leeyahay. Iskuulada Islaamiga runtii bacdamaha aysan dhaqaalo ku filan haysanin, inta badan ma haystaan lab, laakiin iskuulkani wuu leeyahay mid casriyeysan. Cabdishakuur, intaana u gudagelin waxyaabaha gudaha uu qabanayo, iskuulkani taariikhiyan goormaa la aasaasay? Iskuulka waxaa la aasaasay taariikh ahaan 2011-2012. Waana saa kuu sheegay, dad maaragtay halwadeenka ah iskuulka ama masaajidka baa go'aansaday inay maaragtay waxaan ilaahay dartii u sameeyaan. Marka waa independent of state registry. Iskuulkani haddaan legality-giisa ka hadlo iyo sharciyada wadanka, waa iskuul ka register gareysan hay-adda waxbarashada maamusha education department-iga wasaaradda waxbarashada ee nationalka ama wadanka, iyo
هيدا كنترول شام إلى على سواح برشة اللي هي الأوفيس تك مركوا سكول كتاعه اللغة الشرعية سكول ليجالي وحكة إيمان كرا متجرو المهنة ويدين كران فول تايم إديوكيشن هالكاسي واللغة سامي مرك مرحلة دا إن سكول كني مرحلة دا مدوكسي هو سدح مس دوكسي سارة مي بدوكسي سارة كلي دوكسي روح قبل ما نفصل كتدبا تدبا إلا يكوي تبا إلا يكوي تبا أو قبلها كلي حتى لكن سكول كحكورة جيستر جريسين هاي isku jir wiil iyo kabdo mixed school mixed school ah ana hagi en labiye dadigeena isku dhaftaan ayo ku registeraysay laakiin in la kala soo oo salaad isla galay dadina gooniyi mission gooniyi okay en wa maxad hadan soo laabano en Abdinasir sax en su'aal badan aan jeclahay in aan walaalkay Cabdi Shakur weydiiyo ku saabsan xagga madrasada sax inkastoo aad tahay chair of governors asagoo ah education consultant aadna governor aad iyo aad een masjidka anagu ku sii dheeraanin een waxyaabaha ka dhashay masjidka waxa kamida een inuu noqdo xarun lagu tukada kaliya inuu noqono laakiin meel khidmadki adeegi bulshada sameysa aad iyo aad een aniga laftigay waxaan fursad u yeeshay xilli aan ahaay maamulaha masjidka Dar es Salaam ee Hayes in dad aniga iyo kuwa ilaamida in la isugu geeyay al furqan mosque oo tababar lagu siiyay sidii maareeyta good governance wax liira maamul wanaag aad marka meeshaasi waxaan aniga maanta dacayd u sameeyay arkay in ay tahay xarun markaasi talaabo qaaday iskuul kani waxa uu ka dhashay al furqan hadda xurmu ka yahay mase waa wili waa wax al furqan كحرا ماي هذا حقيقة وا independent وانا وا سكول كل جيسا قال اتاعن مركل هذا هاي حرب ويا هاي وحولي هاي مامل وقولي مامل وقولي وهذا اللي هاي دقالة وقولي دقالة وقولي هو اللي هاي قرر راح برشلونة registration هنا وقولي إنك استوب بلاو قدم سايت لو كل هاي يو supporting إنه شيء إنه كبعيه لكن حتى حاليا سكول كسر قولي وتعلم أو لغو تلاقي لما مول قولي يو نقال قولي يو إنه اللي يشى أو سير ما هوري وش عضو أو development سمي مركز مركز واحد كتهين دنيع مالية دنيع ما مول با مستقل حرب كتهين الفرقان أديت ولكن اسمه هذا أيام اسمه هذا اللي هو ذاكنا أولي بالطبقة كرة طبقة أفراد أقولي أقولي نوع وأنا حري هاي وحي سكول قفقي سكول كل كل موية دتك كلا رنتي لما وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول iyadoo laga duulay maana sharciyada iskoolada u degsan inay kala go'naadaan oo haba yaraatay shaqo iskool ahayn waana soo Cabdi Nasir sheegayo shaqo iskuma laha legally physically na waa kala xiriir albaab gooni leeyihiin qof doonaya in uu wado amba masajidka ka weysa qaato ama ku socdo masjidka idin ma soo galay ma soo galay marka dhinaca kale hadaan soo laabto xagga maamulka iskoolka sida Cabdi Nasir noo sheegay وها مستقل كتينا محور كتين مسجد كي فرخان مركا مملكينو سيدوية هاي شقالة هاي دين شقايا واكوما معلمين تو إلا هيركيهين بالنوت هذا اوكي سواد لسا عطوا استراكتر كي سكول كا اما سيستم كي سكولة دو ديكسن وامد مدايسن ودن كو نمبر سواد لسا عطوا اما ها هادان سكول مدح بنان اما ها هادان سكول مانتي دولد دو مدكا ايقا عانتو كويسا iskuul kan inta soo shuruud baa soo buuxiyay waxay leeyihiin gudi governors leeyahay oo Cabdi Nasir hadda uu jeerka ka yahay naxan waxa kale oo jira leadership team ama maaragtay gudiga operational ka ama iskuulka day to day maaragtay maamul buuxi ka socda sida maamulaha maamul ku xigeenka macallimiinta administration key iyo maaragtay dadkii kale health and safety sida maaragtay clinicka school admin ka iyo clinicki xata waxa soo dhan dad dad gaara macallimiintu majority waa Soomaali waxaan san nasiib u yeelanay dad aan Soomaali ahayn xataa inay iskuulka qayb ka noqdaan oo uu kamid yahay ay kamid yihiin maamulka maaragtay maamulida ama administration ka ay ku jirto
waxa kale oo iyadana jirta macallimiin kale oo iyadana ingiriiska dhigta marka macallimiinta mar walba saad la socoto waa inay noqdaan san annaga jecelnahay soomaali prioritygana taasan saarna laakiin bacdama waddanka uu jiro sharci maaragtay equality la yiraahdo in fursadaha loo sinaado oo markaas aadan qofna maaragtay aadanlaakiin ujeedadaan kalanahay waxaa weeye inaan soomaali aan meesha saarno because waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay caruurtu ku daydaan inay arkaan macalimiin soomaali oo wax u dhigaya macalimiinta hadda macalinka xisaabta macalinka sayniska iyo macalimiinta kale islamic studies waxaasi waa soomaali weyn waana runtii haddaan kuu sheegay kole su-aalaha kale laga yaaba inay ku jirto inay yihiin dad soomaali oo maaragtay aad iyo aad iskuulka jecel inay caruur soomaaliyeed wax baraan qualifiedna oo shaqada ay qabaan marka dhinacii waxay buuxinayaan ardayduna waxaa laga rabaa waxaa leedihiin application policy waxaa leedihiin exclusion policy qaadashadii sida loosoo kala horreeyey ayaa fiirinaysaan sida loo kala dhow yahay degaan ahaan loogu kala dhow yahay iskuulka exclusionkii haddii dhib dhaco arday a hayn weysaan oo ka eriyeysaan oo khasab ay noqoto policy aa raacaysaan tan maaragtay qaadashada kuma xirno geographically anaga legally dowladdu naguma qasbi karto ma dhihi karto ilmahan waa inaad qaadataan geographically waan qaadan karnaa ilmo walba meeshu ka iman kara magaalada oo sida iskuullada mainstreamka oo kale looga baahan yahay waxaa la yirahda catchment area annagana ma soo hosgelayso ilmahan waxaan ka qaadan karnaa xor baan unaha meel walba inaan ka qaadano okay dhinacii qualificationka macalimiintan wax ka dhigaya waa inay noqdaan dad maaragtay awood macnaha ka baxay jaamacadaha oo mu-ahal wata shahaadooyin wata haddana maaragtay murakhas oo ama loo fasaxay loo tababaray marka macalimiinta kulli criteriaas waa mar macalimiinta saad la socoto because waa inaan marno waayo haddii kale waa loogu qasban karaa mogtaha waxaa jira wax la yihaahdo safe recruitment inaad maqasho laga yaaba oo qofkan la qoraya oo caruur bacdama aad ku aaminaysid inuu criteriyadaas soo buuxiyo inuu yahay qof maaragtay qualificationkii xagga waxbarashada leh not necessarily inuu noqdo qof maaragtay teacher quality waxaa la yihahda qualified teacher status leh inuu yahay maqasamaha laakiin inuu maaragtay wax dhigi karo aqoonteedii leeyahay subject knowledgekiisuna uu fiican yahay haddana inuu soo maro rtaas waxaa kaloo kasoo iyadana ka muhiimsan inuu yahay qof dii maaragtay caruurta aan dhibaato u keeni karin oo waxaan d b s ka ama c r bdambi aan soo gelin wixii o dhan aad maraysaa qolooyinka waxbaaraya sida ofstateka ee dugsiyada sida rasmiga ugu yimaada waa idin yimaadeen waa sax ilaa 2011 ilaa hadda waa 6 sanadood safiican waxaa kala kulanay horta runtii markii iskuulka la aasaasay waxaa kala kulanay runtii inay nasiyaan good school markay fiiriyeen tayada good school report markay nasiyaan runtii fiiriyeen facilityga macalimiinta qaabka wax loo wado leadership managementka accommodationka kulli markay fiiriyeen good waxay nasiyeen school report markaas waxaa ku xigtay 2015 inay markay mar kale mar labaad inay yimaadeen mar saddexaan unoo yimaadeen taana waxaa keentay waxaa isbedelay sharciyada waddanka ay ka mid tahay in runtii gabdhaha waxyaalaha ku saabsan child helpline oo kale waxyaalaha ku saabsan qofka hadii physical abuse iyo wax noocaas jiro waxyaalaha ku saabsan f g m inay itaa laga siiyo tacliin ama lagu siiyo lecturo ama seminaar gooli oo la siiyo wacyigelin maadaama bulshadeena soomaalida waxyaalahaas runtii dhihi karaan inay lagku leeyihiin marka bacdama aan kamid noqonay f g m practicing community dadkii iyagu ku dhaqmay aad iyo aad iyo maaragtay tuhun guud oo jiraa in waalidiintu ay caruurta jirdilaan amaxunuladhaqmaan markana ayagii la tuso caruurtii in bal loo sheega wax kasta aad iyo marka anaga runtii marka hore fikrad waxaan aga dhaadhacsaneed soo walaalkeena tarax sheegay meesha horta waa macalimiin ee qualified ah ee haddana muslimiin ah marka runtii waxaas wax hadda aan ka filanayna ma aha waxaan ka sugayna ma aha laakiin waddankan sharciga jiro policy jiro waa inaad raacdaa waa inaad xataa dowladda tustaa in aa xataa correct procedure aa martay inaad u qabaqaabisay tiina runtii
marka hore waa ka gaabnay laakiin bifadl Allah ta'ala hadda iyo wixii ka dib waxa sameeyney action plan u sameeyney in arrimaha soo kale u sameyn karno seminar iyo lectures iyo xataa dad iskuulka imaado ay u sharxi kara iyo xataa in aan mesela classes markii curriculumka in xataa la dhaxgeliyo oo loo sharxo arrimaha soo kale sida markii officer inspection maana ay jawaab karaan okay su'aashan aan ku diinayo Cabdishakuur waxa tahay magaalada Birmingham waxaa jiray iskuulaad sidii oo kale independent of state registered Islamic schools secondary primary oo markii dambe articles laga qoray oo yiri Trojan horse oo faras sheitaan oo markii dambana qaarkood ayagu outstandingna la geeyay maaragtay iskuulaad si wanaagsan u dhaqmay xag waxbarashadii academically marka la fiiriyo ahaayeen iskuulaad report fiican haystay 18 bilood gudahoodna iskuulaadkii downgrading lagu sameeyey hoos loo dhigay marka dadku waxay farta ku fiiqaan of state leftigeeda in ay qaab markaasi aan cadaalad ahayn ula dhaqanto iskuulada noocina ma dhibaa kala kulantaan walaal dibka kaliya oo runtii dibna ma oran karo laakiin waxa ay dadajiyeen kormeerka ama baarista ay sameeyeen ku sameeyeen iskuulada way dhacday in ay yimaadeen iskuulka iyagii aan ma aragtay soo wargelinin oo ma aragtay waxa la yiraahdo ma aragtay surprise visit ay nagu sameeyeen anaa nagu sameeyeen iyagoo ma aragtay aan wargelin wax walbana ay arkeen iskuulkana saad la socoto saan kuu sheegay walaalkii caawima ma laha ku meel gaarka ahaa uno iman laha laakiin bacdama uu maaragtay uu ka cudur daartay xanuun xagga hargabka wax saas oo kala maamulku meel gaara jira hadda bashiir uu ka cudur daartay laakiin waxaan hubaa anu macnaha aan goob joogno ahay in baaritaankii ay sameeyeen aysan maaragtay haba yaraatay waxba suu cabdinaasirna u sheegay ay aada ugu farxeen inay maaragtay qaabka aan waxu sameyno oysan ahayn maaragtay mintidnimo ay tahay oo keliya inaan qayb ka mid a mujtamacina gaar ahaan dhallinyarada aan doonayn inaan ka badbaadino maaragtay influenceska ka jira sida ma iskuuladan kale caadiga ahaa wax wanaagsanna runtii hadda waxaan wada ognahay in mujtamaca soomaalida sida looga arka dadka waddankani ay tahay progressive community dad horumaraya oo tuhumadii iyo wixina laka qabay xataa meesha ay ka baxeen oo maanta iskuulaadkeenna iyo institutionada mu'asasaadka kale noo dhisanba ay yihiin qaar aanan hadda dambeyn laga sheegin qaar aanba mashquul ku ahayn waxyaabaha laga cabsanayo marka taasina meesha laga sii wado sida keliya looga wadi karana cabdinaasir waxay tahay in lala sameeyo engagement local authority in lala dhaqmo oo la dhexgalo oo mataqaanaa politicianska marka areada dadka siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ka la dhexgalo masjidku inana runtii waxaan ka arkay waxyaaba badan muddadii aan joognay arrinka ka dhacay caruurta la qaatay arrimahooda markaan aan u tagnay in isdhexgal weyn iyo dadaal uu ka jiray farsameyqaanka cawada barnaamijka hagaya cadaawi waxaan ka codsan lahaa bal daawadayaasha inuu saamaxo in ay wax ka arkaan masjidka Alfurqaan iyo madrasada Alixsaan kelibiyada videoga ee uu nooga hayo. I've been to many schools over the years, but I have never met a better set of teachers. All of our teachers inspired and encouraged us throughout our time here, and we are all very thankful for that. I'd also like to thank all of my classmates. A wise man once said, a good friend is like a four-leaf clover, hard to find and lucky to have. I am lucky to have each and every one of you. Each of you has taught me a valuable lesson and given me unforgettable memories. I came across a saying yesterday that I would like to share with all of you. If you can imagine it, you can achieve it. If you can dream it, you can become it. There is a universal truth that all things come to an end, whether we want them to or not. As much as we've all looked forward to this day, it's heart-wrenching to leave what's familiar. We've reached the final chapter of our book, and we as individuals have control over how the story ends. Your time is limited in this world. Follow your passion, stay true to yourself. You have a choice. It is time for us to start a new journey. It is time for us to write a sequel. Alixsaan will always be a part of us and will always be a part of our story. And I'd like to thank the school for everything they have given us.
Thank you again for coming today. Congratulations to my classmates, and I hope the best for you all. Assalamu alaikum. Can I first of all share with the brothers and to congratulate our daughter for tremendously achieved and successfully complete their secondary education. And also want to reflect on what the brother mentioned about two things. One is talking about the how the junk food kills health, but also the junk ideas can also kill your moral and also your minds. And I think that's one of the reasons why we've chosen, not only me, because walaalyaal waxaan jecelnahay xagga farsamada kilibkaasi in mar labaad aan fursad idiin soona inta barnaamijka socdo. Waa mahadsantihiin sidaa nagala socotaan. Cabdinaasir, waxaan jeclahay bal in aad madrasada markaad fiiriso xagga waxaa jira shaqaalaha waa laba nooc, waa teaching iyo non-teaching staff. Shaqaalaha waxbarashada markaa iyo gacanta ku haya duruusti dhigaya, fasaladii gadaya, galaya, imtixaanaadka qaadaya, iyo kuwa non-teachingka ah, masalan howlaha kale qabanaya, ama ha noqoto adminka xagga maamulka ama safety-ga amba macnaha daryeelka deegaanka wax lagu baranayo. Tirada ardayda waa imisa? Tirada shaqaaluhu waa imisa? Maxaa nagu sheegi kartaa? Horta runtii wadankan waxaa lagu dhaqmaa waxa la yihaahdo staff student ratio. Taana waxay caddeynaysaa hadduu macalinka ardada ku badan tahay ma qaadi karo ardada iyo ama waxbarashadeeda si fiican uma gudan karo. Marka waxaa la rabaa inay ardada ratio-ha iyo macalimiinta inay yaraato. Iskuulkeena alxamdulillahi tacaala waxaa ka shaqeysa ilaa 10 macalimiin, 10 maadooyinka kala duwan: science, ICT, English, PE, Islamic studies, Arabic, runtii citizenship xataa history, maadooyin fara badan leeyahay. Mid walba wuxuu baahan macalin gooni ah. Runtii ardadana waxaway hadda waxay gaaray ilaa 100 arday. Marka taana waxay tusaysaa staff ratio-ga aad u yaryahay, yacni halkii macalin waxaa kusoo aadaa average 5 ama 6 arday. Taana waxay keentay runtii inuu macalinka sheegi karo ardayga xaqigiisa, oo la focuskana saari karo, oo weliba waxa ladhahay summative iyo formative assessment ku sameyn kara. Taasi oo marka iskuulaadka caadiga 30 arday ay kusoo aadi macalin. Marka runtii madaam oo iskuulkii la rabay inay ardada muslimiinta tayada waxbarashada kor loo soo qaado, arrintaana waxay ka tahay arrin weyn, ka tahay gool, waxay ka ciyaaraysaa door aad u weyn. Dhinaca bay-ada oo masaajid ku dhex yaallo oo in yar gudaheed ba u maqlaya aadaankii salaadii la geliyay, ma ka faa'iidaysataa? Aad bay uga faa'iidaystaan. Runtii gabdhaha nasiib waxay u yeeshaan salaadaha ee xilliga iskuulka inay jamaca ku tukadaan, inay arkaan macalimadooda. Runtii markii salaada duhur la gaara u hor kaceysa, ee salaadii u istaageysa, aadaankiina runtii maqlayaan, taana u noqonayso moral support. Xataa yacni qofka iimaankiisa iyo spiritual ahaantiisa kore u qaadaysaa, asoona runtii waxbarashadii kala wata oona ka liidanin ardada kale iskuulada kala dhigta, haddana tii diini ahaana way ku darsadeen. Farsamayaqaanka Cadaawe, waxaan ka codsanaynaa bal clipkii inuu noogu celiya haddii suurtagal tahay. Dadweynaha sidoo kale waxaan xasuusinaynaa clipka kadib in khadka telefoonku furan yahay oo ay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka. I've been to many schools over the years, but I have never met a better set of teachers. All of our teachers inspired and encouraged us throughout our time here, and we are all very thankful for that. I'd also like to thank all of my classmates. A wise man once said, a good friend is like a four-leaf clover, hard to find and lucky to have. I am lucky to have each and every one of you. Each of you has taught me a valuable lesson and given me unforgettable memories. I came across a saying yesterday that I would like to share with all of you. If you can imagine it, you can achieve it. If you can dream it, you can become it. There is a universal truth that all things come to an end, whether we want them to or not. As much as we've all looked forward to this day, it's heart-wrenching to leave what's familiar.
We've reached the final chapter of our book, and we as individuals have control over how the story ends. Your time is limited in this world. Follow your passion, stay true to yourself. You have a choice. It is time for us to start a new journey. It is time for us to write a sequel. Al-Ihsan will always be a part of us and will always be a part of our story. And I'd like to thank the school for everything they have given us. Thank you again for coming today. Congratulations to my classmates, and I hope the best for you all. Assalamu alaikum. Can I first of all share with the brothers and to congratulate our daughters for tremendously achieved and successfully complete their secondary education. And also want to reflect on what the brother mentioned about two things. One is talking about the how the junk food kills health, but also the junk ideas can also kill your moral and also your minds. And I think that's one of the reasons why we've chosen, not only me, because I have a daughter here, but also other parents as well, to bring their children to this under-resourced, not brilliant facilities. And the reason why we did that, because we want to actually avoid that junkie ideas and also something that compromise your moral and values. And that is why I'm very, very proud to be a father of a student who has just successfully completed her secondary education. And what shows us those girls' delightful faces talking about, I work in secondary schools, and I have to say that I don't see similar sort of confidence, manner, decency, the way they were talking about articulacy as well. And that's why we should all be proud of the success and achievement of that input made by the school. School is spent mil and cheerful, but this is not here. We're talking about over 90% of our GCSE students in this school have completed 5A to C last few 2 years. And we have to say that this is a remarkable achievement with limited resources. And the difference is because we have committed and devoted teachers from the community. And that's why I want to also, girls, remember, this is a community program set up for you to avoid all the things that brother mentioned, to prevent, you know, the filthy influences that are taking place in the mainstream education and mainstream schools. And that's why we are all proud of you. And may Allah give you the right path. And we wish you all the best and do well in your graduation and in your sixth form education. And also, I have to say that, having interacted with a number of staff members here, and their competency, you know, the professionalism is something we all have to actually be also proud of. And I personally would like to thank Malam Bashir and also that wonderful teacher, Muhammad Hassan, which also reflect what the teacher students already mentioned. And also finally, not last, is our admin person. And I can't see her here, but she has been fabulous. And I think we also have to be very grateful to her support as parents. Thank you very much. JazakAllah khair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Daawadayaasha aad iyo aad umahadsantihiin sida ugala socotaan barnaamijka. Wax yar kadib waxaan u furaynaa telefoonaadka dadweynaha doonaya in ay talooyin ka dhiibtaan amba wixii su'aala ay qabaan oo la xiriira barnaamijka ay soo gudbiyaan. Waxaa barnaamijka inoogu martay Cabdinaasir iyo Cabdishakuur oo labaduba ka tirsan maamulka sare ee macadka la yiraahdo Al-Ihsan Community College. Kelbidii hadda aan daawanay adoo soo koobaya maxaa nooga sheegi kartaa? Runtii ayaa dhaweyd July waxaa la qabtaa xaflad oo qalinjibin ah. Ardadii yar 11 ka baxay oo runtii muddo soo dadaalayay, yar 11 ilaa yar 7 ilaa yar 11 soo dadaalayay, waxaa loo qabtay xaflad oo runtii oo kala jibiyeen oo u dhammaatay stagekan ay u gudbi doonaan next stage qaybta dambe ee noloshooda ee u gudbi doonaan college.
marka waxa la casuumay waalidiintii ardada yar 11 iyo ardada kala saaxiibadooda iyo waxa la casuumay iyo macallimiinta naftarkooda iyo waxa la casuumay xataa dadweynaha qaar kooda oo runtii lagu sharfay inay ka soo qayb qaataan farxadan iyo runtii inay ku dhameysteen 5 sano iskuulka Al Ihsaan iyo sida wanaagsan ay soo baxeen. Okay, Cabdishakuur, natiijadii yar 11 ma ku faraxdeen sidee ahayd? Horta gruubkan hadda uu ka hadlay Cabdinaasir oon u sameyna qalinjibinta yar 11-dii sanadkan maaragtay ka baxay oo natiijadoodana aan heli doono 24-ka bishan August insha Allah. Laakiin as a governoris waxaan maaragtay ka warhaynaa wax waxaa jira la yiraahdo predictions ciyaalka saad la socota yar 11-da la siiyo. Predictionkan ilmaha laga bixiyo wuxuuna tusay runtii in 77% ama 80% ka badan caruurtanada ay keeni doonaan age appropriate macnaha waxa la yiraahdo attainment maaragtay natiijadii aan ka filaynay ilmaha yar 11-ka inuu uga baxo maaragtay dugsiga sare inaan maaragtay aan gaari doono. Laakiin mar walba waxay ku xiran tahay xisaabta maaragtay sida hadba imtixaankii ay galeen loo qiimeeyo. Waxaa kaloo aad ka warhaysaa aan umalaynayaa isbedelka ku yimid manhajka qaranka saad la socoto iyadoo weliba maaragtay systemkii hore ku salaysnaa maaragtay xarfaha hadda maadooyinka xisaabta Englishka iyo sainisku waxay noqon doonaan 1-9. Marka waana challenge kulii kuma aha Al Ihsaan Community College laakiin waa challenge wuxuu ku yahay iskuulo badan ABC-gii bedelay numbers markinkuna waa la adkay. Marka waxyaaba badan baa isku tegay laakiin anagu rajadeena aad bay ugu fiican tahay. Aad iyo aad umahadsan tahay dadweynaha na daawanaya barnaamijka la socda. Khadka telefoonku waa furan yahay kuwiina London iyo Leicester iyo magaalooyin kaleba. Wixii su-aalaha qabtaan iyo talooyin waxaa caawa halkan ku qaadaa dhigaynay madrasada Leicester Community College oo ka furan magaalada weyn ee Leicester. Meeshaadeedoo ka wada marka waxaad aaminsan tahay in ay macnaha dadkani ay ka faa'iideen Soomaalidu iyo dadka muslimiinta ah? Wallaahi di marka la sameynayo Al Ihsaan sabab baa loo sameeyey, waana soo Cabdinaasir uu sheegay. Sababta loo sameeyey waxay ahayd in caruur muslimiin ah oo Soomaaliya ay maaragtay wax la baro iyadoo markaasi aasaas looga dhigayo ama base looga dhigayo. Intii hadda uu ka hadlay Cabdinaasir oo maaragtay xagga moraalka maaragtay xagga diinta ama caqiidada iyo tarbiyadda wanaagsan ee maaragtay islaamka, taa markaad fiirisana klibka ay gabdhaha ka hadleen weliba xafladdaas aniga aan goobjoogka ka ahaa, runtii ilaa dhowr maaragtay gabdhihii ka wada baxay yar 11-ka baa ka hadlay waxyaabaha runtii aan aad maaragtay ii soo jiita. Waxaa ka mid a gabar tiri muxuu ahaa xagga maaragtay kalsoonida iyo maaragtay xagga caqiidada inay aad uga dhisantay. Waxaan ka hadlaynaa hadda iskuulada saad la socoto waxaa jira wax la yiraahdo SM maaragtay social moral spiritual maaragtay waana wax xataa iskuulada dowladda ah maaragtay hadda la yiraahdo ilmihii waa intaa laga dhiso. Iskuulada islaamigana waxaa base u ah ama aasaas u ah arrinkaasaaba waana waxay keenteen wax kale maaha. Saad la socoto waddankani waxaa lagu yiraahdaa inta badan broken society, waxayna ka bilaabatay waxa weeye in waxyaabahaas spiritual moral socialka aan lagu salaynin maaragtay manhajkii waxbarashada waagii hore oo muhiimna ay tahay cunugii inuu macnaha leeyahay inuu ka dhisan yahay. Khadka telefoonka waa furan yahay. Walaal shadow, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam walaalo, radio magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Walaal, waxaan joogaa magaalada Liverpool, waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo ku saabsan Uma Mubaarak baa la yidhaahdaa. Uma Mubaarak, waa kusoo dhaweynaynaa su-aashaada. Su-aashaadu waxa weyaan walaal, waa tan wasaaraddu la bedelay lambaradii loo bedelay waxbarashadii lambaro haye sida caruurta matalan dee ABC sidaas ee star oo kale lagu baasi jiray lagu baasi jiray haye. Marka bal wax diga baabicisaano idin fahamsiisaan caruur yar baa iskuul dhigata lambarada maxaa eedi u dhigma maxaa biidi u dhigma maxaa siidi u dhigma maxaa fayla. Mahadsan tahay Uma Mubaarak, Liverpool nagala soo hadlaysa.
waad say maamada sheegaysay aan manhajkan san ku sheego waa mad cusub marking kan grading kan waa wax ma aragtay cusub aan marka hadda fiiriso waxa aad loo saadaalinaya inay adkaan doonto in arday uu keeno 9 hadii markaas ay dhacdana hadda maan dhawe jiraad ku xal lagu soo qoray in 100% la oran karo 1% ayaa keen kara ma aragtay 9 ama ma aragtay 9 ka oo u dhigan karta sida la sheegay ma aragtay A stars sagaalku waxay u dhigantaa A star bay u dhigantaa aan sideedana waxay iyaguna leeyihiin A bay u dhigantaa laakiin waxa in aad loo ma aragtay loo ogyahay ba muhiima in ay si adkaan doonaan oo ma aragtay hadda sida la sheegayo aan waxa la leeyahay 4 waa waxay u dhigantaa C ama 5 ka Soomaaligaan marka hadii ardayga uu keeno maaragtay next year kaba soo qaad 18-19 ka waxaa laga filayaa markaas C waxa noqonaya 5 maaragtay marka waxay aad maaragtay aan waalidiinta ugu la talin lahaa inay mar walba ay noqdaan kuwa maaragtay la socda gradingkaasi iskuul walbana waxaa qasab ah inay maaragtay warbixinadaasi ay waalidku usoo gudbiyaan marka A starkaasi wuxuu dhigmaa sidaan ku sheegay 9 intii kalena saas u dhigmaan marka maamadan hadda soo hadashay maam mubaarak waxaan jeclahay inay aad ula socoto reportka ugu dambeeyay iskuulada carruurtu waa la siiyaa Soomaaligaan waliba iyagiyo si fiican loo qeexayo waxaa kaloo muhiim inay ogaadaan gradeskan waxay ku salaysan yihiin 3 maado aan sheegay maatska ingiliishka iyo sayniska maadooyinkii kale sida historiga iyo geografiga sanadkani waxay ku salaysnaan doonaan xarfihii maxastaa ABC-ga ee hore loo yaqaan okay marka the worst grade ku 1 noqon doonaa grade-ka ugu xun waa 1 waa 1 ilaa iyo maaragta 9 9 waxa noqonaysa A star ka hooyadaasi waxaan filayaa in jawaabta ay haysato oo macnaha sida ay isku bedeleen ABCDD inay isku bedeshay nambaro nambarka ugu hooseeyana uu yahay 1 9 ay u dhiganto A stars qadka telefoonku waa furan yahay dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan waddankan gudihiisa dibadiisaba fikradooda iyo su'aalaha waxay qabaan waa inay soo weydiin karaan cabdinaasir magaaladani waxaa ka jira ruux oo soomaaliyeedu xaqiiqi ah iyo isku duubni qofkii tagaa oo dhex galaana arki kara markaa fiiriso dadka magaalada degan 50% dabiic lix waa dad cadaana tirakoobta waxay sheegaysaa oo kale 37% inay yihiin dad asalkoodu aasabiyan yihiin dadka madowga ah waa 6% annagu tir ahaan waxaan nahay ilaa 15,000 oo ruux isku duubnidana ilaa xad siday tahay horta runtii waxaa ilaahay ku mahadinaa runtii inay barnaamijaha oo sida iskuulkan oo kale iyo markii masaajidka la aasaasayo waxay u noqotaa saldhig in mujtamac isku timaado markay isku timaadana runtii waxaa la yihi soomaalida kulli mahmaad waxay tiraahdaa gacmo wadajir wax lagu gooyaa marka barnaamijkan lama suurtoween haddiina bulshadi dhan isku imaateen weliba dad fara badan oo adduunka meel walba ay joogaan gaar ahaan lasterna ay ka qayb qaateen marka ani waxaa leeyahay runtii barnaamijkan wuxuu u yahay tusaale wuxuuna u yahay burhaan in magaalada dadka wax isla qabsan karaan runtii wixii loo ordo loo dadaalana waxa waa isku imaan karaan okay cabdinaasir maasid cabdishakuur hadda waxaana mujtamac walaala ah haddana waxaan soo galnay dhulalkan annagoo soo dhaawacnay oo mataqaanaa waddankii lagu soo diriray marka waxaa moodaa dadka qaar in maaragtay quickly isla markii bay fahmayaan in walaaltinimada muhiim tahay wixda cala iska hilmaamo inay isku soo dhawaadaan mujtamacna waxaa ka dhexeeya inta badan wada shaqeyn xoog leh laakiin qaar baa nagu dhex jira meel kasta oo durbaankii qabiilka tumaya muhiimadda ay leedahay in la walaaloobo la iskaashto ilaa meel duura baan joognaa runtii waa ka fognaa waddankii ilmihii in iyo qoysaskii la ilaaliyo oo la isbahaystaa muhiima marka sidee u aragtaa midowga dadka soomaaliyeed ee magaalada Leicester iyo hareeraheeda magaalada suu cabdinaasir ku sheegay horta dad maaragtay isku xiran oo wada tashada oo maaragtay guur hadday noqotana aan maaragtay aan ka wada qayb galno aas haduu noqdan aan ka wada qayb galno waxaa kaloo ilaahay lagu mahadaa inaan haysano masaajidado runtii aad isugu xiran oo maaragtay isna caawiya xataa waxaa marar qaarkood markay hadda timaado ciid oo kale maalinta ciida
iswargeliyaan hal mar lama wada tukado for example waxaa kale alfurqaan oo kale wuxuu tukanayaa sagaalkoo kale ciidii hadda lasoo dhaafay masaajidkii kale alhuda waxaa lagu tukanaa sagaalkii rubi masaajidkii kale maaragtay agteena isagana saasoo kale waxay ku tusinaysaa inay jiro in kii soomaaliga ay ku tukan waayey ee salaada kasoo gaari waayey ilan magaalada meel walba degan yihiin in maaragtay kan uu kasoo gaaro waxyaaba badan baana runtii aanu ka midaysannahay waad la socotaa markii shucuurtii midowgeena soo ahaa markaad kasoo qayb gashay barnaamijkii maaragtay aanu dooneyna caruurta soomaaliyeed maaragtay in dib loo soo celiyo waxaa kaloo iyadana aan runtii aan aad fursadan jeclahay inuu naga faa'iidaysto in sanadkan keliya hadda jaamacad ku taala magaalada Leicester oo Dumfries University la yidhaahdo hal department hal kuliyad baa waxay ka qalinjibisay 13 mise 14 dhalinyaro ah oo Soomaaliya faculty oo technology-da runtiina waxaad garanaysaa waa wax weyn ummadna haddee meel isugu timaad waad sidaa sheegtay lama wada heli karo inay wada noqoto perfect ama maaragtay inay wada hagaagaan marka waa un dadaal waxyaaba badan baa jira inaan saxno waana hubaa maaragtay inaan maaragtay masaajidadaasi door weyn ka ciyaarto ka mid ah odayaashii magaalada adiga Cabdinaasir magaalada waxay leedahay oo kale odayaal Soomaaliyeed oo Yasiin Daahir oo kamid yahay oo dadaalaya waxaa ka mid ah dhalinyaro Axmed Jaamac waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Curwa oo dhalinyarada ka mid ah iyo xataa dumarkana markaad fiirsato Jawaahir oo kale Jawaahir gabar community waa ka mid ah dadaalaysa masaajidada kale hadda noo taabato saddexda ah bal ayagana ka waran magacyadooda masaajidada sidaan kuu sheegay 15,000 oo qof oo meel wada degan masaajidhal meel ma yeelan karaan saada la socotana annaga soomaali haddaanaha weliba muslimiin nahay caruurtanadu waa inay aadaan madaraso saada la socoto madaaris baa ka socota waamuxaadarooyin baa ka socda aroosya ka dhaca somaalida dumarkiiba u baahan weliba masaajidada annaga markaan ka hadno soomaalida waan ka duwannahay masaajidada kale eeshiyaanka masaajidada eeshiyaanka dumarku kuma laha lug fara badan laakiin annaga masaajidada marar qaarkood waxaa laga yaaba inay afqaan yiraahdaan hoyooyinka ku xiran masaajid kaan rabna maanta in xaflad ku saabsano rag la yiraahdo salaada markii ku tukana waa inay albaabka baxaan ma diidno soomaalida sida macnaha qoomiyadaha kale markaad fiirso ujeedada loo dhisana waxaa weeye dumarka inay yimaadaan ku xirman marar qaarkood markaad aragto ciyaalkii oo iyaga iyo ciyaalka wata inay yimaadaan maaragtay ay masaajid ku soo marka masaajidadeena qaar Allah sii runtii dadaal badan waxyaaba badanna waa ka qayb qaataan ama ha noqo taxta mediationka maaragtay tanaasulida ama waanwaanta ama waanwaanta dadka dhexdooda marka magaaladeena waa magaalo inta badan la yiraahdaba xalaal city inaad la socoto mooyaane magaalo lagu kaftamo inay tahay xalaal city wax kalena maaha dadkii isku wada xiran iyo maaragtay in mujtamaciyo maaragtay meel kasoo wada jeedsada markay arin mujtamac ku dhacdo kale saddexda masjid oo kale waaweyn waxay kala yihiin masjid al-Huda masjid al-Utaymin masjid al-Quba iyo waxaa kaloo jira masaajid kaloo annaga aan leenahay annaga aan gadanay oo markas quba la yiraahdo iyo al-Furqaan markas quba ha okay marka masaajidadaas oo dhan waxay u khidmeynayaan 15-ka bahweynta Soomaalida iyo muslimiinta kaleba waana faa'iido in la helo maraakiis Soomaaliyeed oo maamulkeedu maraakiis diimeed oo maamulkeedu Soomaaliyeed tan aad ka hadasho qabiilkana runtii markaan kuu sheego ma arkin ani meel maaragtay hadda qabiilka uu ku lug leeyahay magaaladeena dadabcan waxa weeye waxaan waa wax Ilaahay nagu abuuray oo maaragtay inaynu isku aqoonsano ah laakiin haddana kuma ficiltano kuma maaragtay iskuma maaragtay faquuqna oo ma niraahno qabiilka waa hebel midowgii Soomaaliyeed ee 18-kii Julaay laga hor sameeyay dawladda hoose oo caruurta lagu taageerayaana ka jira meesha ha waa adiga arkabaday qof xataa caruurtii anaga wadanaan meesha nimid Soomaalkan ilaahayna runtiina inaan ka hadlo waayo khayr Allah idinka siiyo runtii dadaal badanna waad soomisan adiga iyo ninkii kale maaragtay meesha kasoo qayb gal ducaale ha insha Allah iyo Sheikh Ibrahim iyo xataa masaajidka Al-Furqaan oo runtii arintana aad uga qayb galay iyo masaajidadii kaleba runtii masaajidadii kale looma kala harin marka waxaa fiican inaynu mar walba ka hadalno positive-ka walaalayaal aan taasan soo jeedin lahaa waxaana fiican inaynu maaragtay aanu ka wada qayb galno iskuulkan uu yahay runtii wax asaas u ah midnimadaas dadka naga daawanaya magaalada London iyo magaalooyin kale waxaan siinaynaa fursadii ugu dambeeyay barnaamijka oo gabagaba ah walaal khadka telefoonka waa furan yahay taladaada haddii aad wax nagu dareyso su-aal haddaa qabto waa kusoo dhaweyneynaa
عبد الناصر محا إذن وقتك حاضر كأ هي مستقبل كفقبة برنامج أو كهر مرنيسان الإحسان كوميونيتي كولج رنتي هرت الإحسان كوميونيتي كولج حتى حاليا وقبل كليا oo runtii baahidii ma kor lahayd wa bulshada wax barashada in runtii la kobciyo taana waxay u baahan tahay gabdhaha iyo wiilasha naftarkooda in loo sameeyo meel wax barasho ah hadda alxamdulillaah gabdhihii ku guuleysanay hadda school independent ah after registered ah hadda exam center aan wax haysanaa hadda next step waxaan qodobta insha Allah subhanahu in la sii balaariyo okay sababtu waxay tahay konton arday aan baahidu waa ka weyn tahay shaki igaga ma jiray bulshada magaalada sax in ay inta ka badan jacnaa lahayd cawaaqibteedna haysana waa xaq maaliyadda maaliyadda waarma okay ay khadka telefoonka waxaan filayaa qof baa ku jira walaal soo dhawaaw assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga walaal iyo meesha ka soo hadlayso abu abdirashid baa la yara magaalada nottingham baan ka soo hadlayaa magaalada Nottingham baan ka soo hadlayaa. Nottingham Abu Abdirashid soo dhawaa walaal. Waxaan horta marka u horeeya aad iyo aad baan maaratay kugu mahadnaqayaa aad arintan aad maanta aad qaban qaabinaysiin oo ah in la helo meel Soomaalidu ay isugu timaado oo ubadka wax ku bartaan. Markaan su'aashayda hordaan su'aashayda u soo noqdo waxaan weydiin lahaa kulli magaalada Nottingham iyo magaalada Leicester waa isku dhowdahay sababo kala dheera. waxaan doonay ma leeyihiin school board iyo ciyaalka oo maaragtay ay intay maaragtay schoolka maalin walbanta la sarnaysa lagama soo celin karay boardi ma leeyihiin schoolka taasaan weydiin lahaa marka hore insha Allah su'aal kale abu abdul nasir saba abu abdirashid abu abdirashid waa su'aal muhima magaalada Nottingham geographically geographian kama foga magaalada Leicester maalin kastana caruurtii lama keeni karo ma leedihiin boarding school haye runtii boarding school oo walaalaheen ee sheekha uu jiraa ma idinka alaka ma leh may okay ma ku tala jirtaa waxa ku tala jirnaa insha Allah ta'ala hadii baahida baahida tii jirtaa aragno runtii dadka kale u baahnaadaan magaalada ugu dhagay sida Nottingham Coventry Derby marka inaa sameeyno boarding school ama xataa basas ka yimaada xataa soo qaado waayo Nottingham oo kale iyo Coventry Loughborough waqti badan looma jiraan okay khadka qofka kale ku jira soo dhawaa walaal assalaamu alaykum alaykum assalaam walaal magacaagii meesha ka soo hadlayso magacaygu waa Umma Abubakar Umma Abubakar halkee ka soo hadlaysaa London walaal London waa la socotay barnaamijka Umma Abubakar si fiican walaal aye ma macnaa ma dhaliilaysaa mase waa u duceynaysaa ما شاء الله عن الله إلهي رحمنك الناقص إلهي ليش عن ناقص يو بقير كان هذا الله هذا جسنا الناقص ميسان سياس عار إنت بينا يدي وعوي مرد بروح النقلة يبقى أتكهد لي السين إيش إن لمبردا أو إيش هور لو بدل استار يو لو بدل لمبردا لو بدل مركو حار بينا يدي ما عن ويدي وقفك على شمسة عن لو كيف رد أقوله عروت إذا مدى وحي إيتها يتان مركو وحي ليهن هذا هفتان كيبو الدنبايي on target waa 6 plus marka on target kaasay tuuma saxa mise waxba ka qaldan ay waxaan siinaynaa fursada Cabdisakuur aan runtii sala socota aan ilmaha target ka loo dejiyo secondary marka timaado waxa ku saleysan tahay waxa uu soo qaatay marka primary ka soo baxay oo maaragtay baseline oo ah hadiiba gabadhan ama wiilkan maamada sheegayso yar tanka hadda 6B uu haysto daameena saxawaayo 6 plus hadii 6 plus uu haysto macnaheedu waxay u badan tahay ilmahaasi kas waxa har waa sanad yar 11 ka waxsan end of year 11 ka marka hadduu xaan rabay inaan weydiiyo ma end of year target kiisa 6 plus aha mise waa because way ka baxday taqadka because waxaa jira laba target oo loo dejiyo end of year ka end of the stage end of year end of year maaragtay key stage 4 markii inaan labada kala ogaado laakiin hadii ka wado kala soo qaad 6 plus inuu ku heesto end of year 10 ka daameen saxaba waxa u harsan year 11 key oo ilmahaasi ku gaari karo to subgrade waxa la yiraahdo 6 plus iyo macnaha sorry 7 minus
iyo 7 plus hadii markaasi 7 plus uu keeno ilmahaas macnaha yarkii wixii loogu talagay yar 11 wixii laga rabay uu ka sareeyo uu ka sareeyo okay waxaan filayaa in ay su'aashaasi jawaabteeda heshay waan jazaakallaah wal sifaan jazaakallaah wala wala socotaa sabab ما شاء الله في سعد جزاك الله ورد ها ها مركا وما سنتا يا عادي عزيك يا عمدون إن مركا ولكن النوتين هم كسو حد لي أبو عبد الرشيد صح يو ولالك الله ميدا شاكي كمجر إني دوني يعني إني دي سو قارن صح مركا وحا مهمة مركا ما ملكا إن قرشين إسان مستقبل كدو إن باهيسان صح بوردينج سكول كدرستان قرشاها amba transportation soo naqliye caruurtaasi geeyay guryahooda sax ee magaalooyinka ay ka yimaadeen aan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo caawa aan kaga hadlaynay Al Ihsaan Community College oo ah college weyn oo ka furan magaalada Leicester waxa marti inoogu ahaa Cabdi Nasir iyo Cabdi Shakur oo kala ah madaxa maamulka Al Ihsaan Community College iyo xubin kamid ah maamulka isla markaasna ah education consultant oo ah dawladda hoose ee magaalada Leicester Cabdi Shakur tarah inta aan dib dambeysaga arki doono waxaan idin kaga tageynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul waxa jiri doona dhawaan barnaamij gaar ah oo madrasada macnaha Al Ihsaan Community College oo halkan ka bixi doona wixii doonaya faahfaahinna waxa ay ka heli doonaan Kalsan TV waxalaale iyo wixii lagu la xiriiri karo madrasadani iyo maamulkeeda waxaana uga jeedan shaashada waxaan idin kaga tageynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo saaragtida buuxisa leh aniga Sahli Yusuf Cali waxaan leedahay habeen amaana leh